shaqadu meesha ay ka bilaabanayso hoose yaa ugu dhibka badan marka agaasimaha maya madaxa qeybta ugu shaqo badan wuxuu ka shaqo badan yahay madaxa agaasinka agaasinkana wuxuu ka shaqo badan yahay agaasimaha guud wasiirka ugu shaqo yar marka laakiin hadda saas ma aha wasiirka laga yaabaa wuxuu dhan inuu qabto yaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa barnaamijka hoosha dafran inuu qabto wuxuu dhan waxaa laga yaabaa inuu isugu soo beeshi wato madaxweynaha oo xafiiskiisa uu noqdo meesha keliya sidaasna maaha wax dowlad ku shaqeysa saas ma aha waa foorar wey foorar nin aan magaciisa sheegaayo mise jaamici oo magaaladan jooga yaa wuxuu yidhi waa macalin jaamacad buu macalin ka yahay wuxuu yidhi ardadii baa waxay weydiisay soomaaliya maxaa ka hadlaysan ninkaasina anigu waa iga weyn ba ahan waa iga weyn wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysan hal action keliya hal ficil keliya ku tusayaan wuxuu sameeyey dafiiruhu yidhi kabuu iska siiday darbuu fuulay darbisaaruu sameeyey darbisaar ma xasuustaan anigu tusay suu u samayn lahaa marka isma lahayn qof kontan jira ama fartan jira yaa darbisaar samayn kara wuxuu ku tusay keliya hal action hal ficil ku tusay wuxuu yidhi soomaaliya ma aragtaan waa noocaan madaxii baa hooseeya lugihiina waa koreeyaan marka waxa weeye inaan si nidaamsan oo proper aan hawsha u bilowno qof walbana uu dulqaad yeesho dulqaadkaasaa lagu gaaraa in dal uu ku dhismo taasi waa mid midda labaad oo aan ka shaqeeyayna waxay tahay inaan bedelno fekerka laga qabo dowladnimada inaan bedelno fekerka dowladnimada laga qabo 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub yaa nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado oo aan la fiirin tayo iyo quality aan la fiirin oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay oo la yidhaahdo ninkan belhaven iyuu ka yimid hala geeya meesha way nagu dheeraatay awal waxay ahayd inaan ku soo fulno saaxada dowladnimada inaan ku soo fulno keliya ahayd laakiin waxay nagu qaadatay 17 sano nagu qaadatay welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaaba iyo qaab mabaadii ah inaan dowladaheena ku dhisanno iyo qaab qof walba lagu qiimeynaayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadanimadiisa aan ku qiimeyno waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaas inuu matalayo laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda soomaaliyeed isagiina hadduusan samaynin lagu caayaa laleeyahay ninkan waa wax matare dadkiisa wax ma taro waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo xaqdarro ku eriyo si uu ammaan uga helo beeshiisa uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaaba inuusa waxba garanayn ilaa meesha ugu koraysay socota marka hadda maxaa filaysaa marka meel laisku shaqaalaynayo iigeen min raga iska dhig dadkaaga ha ka tegin waxaad ka filayso waa xaalad hadda aan ku jirno wey oo 17 sano weli aan la daalaadhaceyno inaan institutionkii qaranka aan dhisno oo wax walba inflation ay gasho oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaan waxba garanayn yaa wax ah in adeerkiisaa siiyey anigada ii diidan isii wax oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon marka inaan bilowno hawshaas oo xafiiskeenu ka bilowno oo xafiis aan la odhan xafiiskan waxaa iska ree hebel oo leeyahda xafiiskan waa xafiis soomaaliyeed oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha rabtaan cadaaladiina laakiin ay timaada meesha oo cadaaladii aan ka shaqeyno oo aydan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inay waxba ku waayin macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo qof walba intuu maskaxdiisa shiilo uu wax ku helo ee inta uu awowgiis magaciisa yaasan waxba ku raadin taas waa ka shaqeynaynaa oo hawsheeda ku jirnaa tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fekeraan waa musuqmaasuqa
oo iyadana ku dhex jirta sistamkeena oo suxun ugu dhex jirta oo nalagu tilmaamay inaan nahay dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan inaan isbedelna iyadana loo baahan yahay. Dad islaanaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaanna nagu tilmaamin dad xun, inaan nagu tilmaamin oo aan noqono dadka adduunka ugu wanaagsan. Awoyaasheenna waxay lahaayeen qab bay lahaayeen, waxyaabaha xunxunku waa ka ishoon jireen, waana ka faani jireen. Annagana waxaa la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuqmaasuq, marka koowaad waa haaraan oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaaladdarro aad u samayso qofka. Qof waa haaraan maxaa yeelay waa lagu soo istaajinaya aakhiro. Adduunkana intaad nooshahay hay-adda ka shaqaynaysa hor u socon mayso, maxaa yeelay qof kaa liifaad keenta meeshaas, meesha lagaa rabo inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada ah Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalooda cirka u maray, waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay, maxaa yeelay waxay rabaan qof kale inuu lacag u sameeyo. Qof walba qof ka aqli xun yahay, ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax layda leeyahay oo umad ka dhexaysana maxaa u jiidi taas? Marka wax layda leeyahay ma inaan duminaa, waxa qof gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa, waxas waafaqaaya maaha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keenno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qorayo. Tan labaad, ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo, maxaa yeele waa haaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoolo leh oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh, mid maxaan kuu raacdaa aan waxba kala garanayno dee ilaahay maskaxaan siinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi. Marka haddaad wax ka qaado caruurtaada u geysto, caruurtaada ma anfacsanayaan. Adna aakhiro waxaa kuu yaalin, xisaabtidaa kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo ilaahay hortiisa loo maamulo, waxa weeye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan kusoo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan kusoo biirino si aan ula tartanno, ula jaanqaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeele kuwa waxna siinaya oo dhahaya dalkan masaakiinta ah dal ma aha, dalkan dal masaakiina ma aha, ee dadkiisa aad meel kale ku socda. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geenno waa dal lix bilood shaqeeya, waa dal naga dhul yar, waa dal naga kheyraad yar, waa dad aan ka wanaagsannah. Yaa waxay leeyihiin dadkan waxaan u geenno oo raashin u geenno, badaheenna waa ceegagan, beeraheenna waa jiraan, xoolaheenna waa waxa weye xoolaha ugu badan caalamkaan leenahay. Yaa waxaan leeyahay dadkan ha loo geeyo masago iyo galey ha loo geeyo muddo bakhaar ku jirtay. Wax kale ma aha, madaxdooda iyo dadkoodaas wata madaxdoodana waxay u maamulaan wixii loo dhiibay si nidaamsan oo dadkooda diiqsiiyaan. Ma u malaynaysaan xitaa xoolahooda inay siiyaan cayax bini aadamka iska dhaafa? Xoolahoodu waxay siiyaan cayax iyay siiyaan si xoolaha loo dhaqaalayo u noolaadaan. Waa gaari karnaa heerkaas inaan ummado kale aan wax siino, waa gaari karnaa. Laakiin waxaan rabaa annaga mindsetkeenna maskaxda inaan bedelno oo qofkii xil loo dhiibo uusan u qaadan wax isaguu leeyahay iyo wax reerkiisa ay leeyihiin. Waa dembi aakhiro haddii wax ummad kuu dhibata aad qaadato, waa dembi adduunyo oo dalkaaga waxaad u keentay dib u dhac yaad u keentay. Taasna waxa weeye waa waxaan ka shaqaynayno oo loo baahan yahay. Midda saddexaad oo aan rabno inaan bedelno waxay tahay siduu sheegay Shube, Abwaan Shube, inaan nidhaahno dowlad heblaaya naga wanaagsan oo dowlad shisheeyaan u shaqeeyaan oo u adeega danahooda inaan joojino. Soomaalidu qabbay lahaan jirtay, dad isku filan iyo ahaan jireen, dadka ajnabiga ah si wanaagsan ula macaamil jireen, xiriir fiican la lahaan jireen oo equal ah, tii inaan soo celinno oo aan nalaga sarraynin. Ceeb maaha taas, aan wax isdhaafsanno, waxbaan wadataan annagan waxbaan haysanaa, si waalatinimo ah oo ilbaxnimo ku jirto oo walaaltinimo leh aan isu dhaafsanno. Waa noo baahan tihiin, idinkana waa idin baahannahay. Taasna inaan soo celinno aan noolayno waay, waxayna ka imaanaysaa shacabka ka imaanaysaa. Maxaa yeele shacabku markay taageeraan dowladdooda, dowladdooda waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin, ay midaysan yihiin, aysan gobollo u qaybsanayn oo qabiil u qaybsanayn oo ay ogaadaan qabkeoodii inuu lumay, inay gumoobeen. Hadday taageeraan dowladdoodu, waxaan ubaa dowladdu naftigeedu si wanaagsan iyo ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto.
laakiin hadii gadaal lagaaga soo jiiroonayo oo dadkaagii la qaybinayo oo lagaa shaqaysanayo ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladoodii la shaqaynayn wuxuu rabaa laguu sheegi qofka xukunka jecel marka uu leeyahay xukunkaaga ilaasha marka meeshaan dad ma joogeen dalna ma lahayn dantaada ilaasho ana taas deeli maayo waxaan rabaa dadkeenu inay yihiin dad wanaagsan oo waalaha oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageera dowladdooda annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno oo equal ah waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga saddexdaas arrimood oo diiradda noo saaranna waxaan ku gaari karnaa annagoo iswadanna oo isqaadanna aniga iyo cabdiweli madaxweyne cabdiweli wada shaqeyn toos oo dhow leh iyo dowlad goboleedyada idinkoo la shaqeeya madaxdiina cabdiweli gacan siiya oo la shaqeeya iyo annagoo dhan oo la shaqeyna federaalka maxaa yeele waxaan waa qori isku dhiig maalinuba qof baa imaanaya laakiin waxaa laga rabaa aniga meeshaan idin inaan horey uga dhaqaajiyo oo xaaladaan imid aan horumar ka gaarsiiyo kan iga dambeeyaan uu meesha ka sii qaado taasna waxay ku imaanaysaa annagoo midaysan annagoo waala ah annagoo og wax inaan haysanno oo dal leenahay annagoo og waxaan ku kala duwanayn insha allahuna waa gaarinaa dalkaana rajadiisu waa taas barwaaquu gaarayaa dadkiisuna waalay noqonayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.